السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أدين سلامة أصحابي من العباد ونقدا في سات كودا جوكتان سودا بادا قاعم فران كسودا بادا إني السافئة ما أنتو حاينو وضا عبتان عنوني عنون ويلي قام عبت عبتان كيسة ما أنت كبوغو جنال كانيتي وقووجي نفتا عبتان قوب ومعن بدن ما شاء الله أنا عرف بدن كال إسك أرق أه إن عيدان كان عنون بس أيوكا كوية وحكا لين تو زيادة أكو ما ندرين هذا في إلا أرق السيدان أن أسميه عنوني وكالي واي عنون عدي تقانو هيا تقان عدي كلا أن مقع أم أخانو وهكنا عنوني أني ما تن استعمالاي وحاجر عنون أو مأركتي mid oo mid kan amal oo yariish aha jirkaas aanuun lama dhoo caad ayaa la caad marka aanuuni asiga ka kalwaabeen caadkii aanuunigan isku mid ma ahan kala nooc waaye asigan mirmira ku jir korkiisna sidaan oo kale waaye laakiin isku dhadhan ma ahan isku carafni ma aha aanuuniga aad macaan badan aana caraf badan aanuuni qaarkood wadu zaa'id u bisil yahay dhexdiisa tixri ayaa ku jiraaye oo macaankiisan too much u yahay tixri lagama waayo marka iska fiiri sal iyo raadka kabaaro ku dhahay markaasiedi la isticmaal hadda midkan anigoon baarin oona aftiinin oona fiirini asoo leer daarana haddani leer kaleent kusii kor daaraa sidaan u arka dhexdiisa waxa ku jiro iyo wixii kale marka hadda mirahanka bibixinaynaa alaas tixri leelad ordaa macaankiisa badan daadisaay mar walib oo tixri ugu badan yahay haddii saddex xab canuun ah maanta isticmaalaysid hal xab hal xabaa laga yaabaa inuu tixri lagu arko labada kale inay nadiif noqdaan ama inay labo xab tixri lagu arko oo hal xab nadiif ku noqdo badanaa waa sidaasi canuunada hadda midkaa intaan dooyin ka hor hal xaba ayaan fiiriyey tixri ayaa ku jiray zaa'id uu bisil u ahaa waanu macaan badnaa waa iska dhigay markaas midkaan ayaan hadda soo qaatay marka anigoo midkaa intaanan jirin waxaa isdhaha alla la wadaagba asxaabtaada maanta insha allah marka sidaas daraadeed maanta idin la wadaagaa miraha waa iska bibixinaysaa gacmaha si fiican iskaa soo dhaqaysaa iska soo nadiifinaysaa waa ku bibixinaysaa miraha haddii kale mindiyaab sidaan uga baxsanaysaa mindi waqtiga ka qaadanaysaa waxaa ka fudud gacmaha maantaraan inaad bibixisadi sugeysaa mindida oo hal xab bibixisid laakiin gacmaha haddaa la gashid hal xab halka mara aa dhowr xab ka bibixinaysaa miraha waqti badanni kama qaadanayso asxaabtii ugu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada markaa miraha ka wada bixisid marka qofka sidee ugu fiiqaysaa waa sheekada qofka waxaad ugu fiiqaysaa inaa mindi aada soo qabatid aada ku goysid ama inaa oo gacantaada aada ku qabatid mindi aada ku waxeyn kartaa ama gacantaada ku fiiqi kartaabo qofku maqaarka bisa kuusoo haray maqaarka waakaa zaa'id u bisil yahay midkan hadda kan waa midka bambaasa lay keenay midka soomaaliya aada u macaan badan isli badanaa bambaasa kuloo keen le lagu arkaa dhongolo iyo isfondes iyo canuun saddexdaas bambaasa lagu keenaa marka hadda saxankaasaa sii saarana qeybta kaleenta oo dhexda ku jirto oon ka bibixinaa qubka iyo mirahan waxaa iskaaga shubaa saxanka kaleente asxaabtii ugu cusub waxaa leeyahay janalka subscribeka ilaawina iyo liked iyo shared intaba xaggiina insha allah ku qabta marka waakana waa arkaysiina umaleynaa marna mindiyaad ku fiiqi kartaa marna gacantaada ku fiiqi kartaa labada jeer waa isku mid laakiin gacmaha iska soo nadiif laakiin markaa oo gacmaha ku bixinaysid marka hadda waa soo dhameeyey waakana kulli waa soo dhameeyey hal xab weyn waaye maasha allah dhexdiis wuxuu ku jir waaye miraha dhan waa ka bixiyey maqaarkiina waa ka fiiqay waa arkaysiina umaleynaa alaabta kale waa kana mid madood oo dheer ahaani hadda kan waa qufka iyo maqaarka maqaarkii qufka hadlee waaye laakiin
iyo miraha aan dahee. Midkan waa midka lafta ahaa oo dhaxda ugu jiri oo dhaxdiis madow ahdaay ka ahaa oo arkiseen bolol ma aha laakiin waa midka dhaxda ku jiro dheer. Adi malacuno midka aswaaliska xooraa. Adaa rabtid caano kushiidi kartaa laakiin biyaha afka macaan badan caana. Biyo qabob oo fridge-ka laga soo bixiyay ayaan kushiidanaa. Maalmahan koronto la'aan ayaa ina haysay. Saas daraadeeda liibaay koronto la'aan waa xaafad ka jirtay. Markaad waxaa kushubanaa biyo labo galaas oo biyo ayaan kushubanaa. Galaaskaana isticmaalaa. Labo galaaska badanaad isticmaali kartaa biyo kaa noqonaa haddii sidaas yeeshid. Markaa hadda labo qaado sokor camal ku darsada aada u macaan badan yahay canuuniga. Hadaa rabto sokorta oo kusii badsan kartaa haddii kalena intaasu kaliya kugu filan buu. Markaad waa shiideynaa si fiican. Hadda ushiidid miiritaan bixitaa kaamuraba waan soo dhameeyey shiiditaankiisaada. Marka waxaas weelashi koobkii aan ku shubanaynaa insha allah. Rasiin ayaan ka dhigay adeeg maasha allah. Hadaa rabtid biibii waa ka dhigan kartaa. Lays dhowrkoo waa ka dhigan kartaa. Marka hadda aniga saddexda koob ayaan ugu talgalay inaan ku kala shubto. Saddex qof mid kasta koobkiisa qabsanaa. Marka hadda dad badan tihiin labo xab canuuni camala samaysanaysaa dhowrkoo kuu noqonaa. Haddaa adeeg aadan rabinni biibii hadaa rabtid dhowr oo waxaad ku shubi kartaa oo galaas oo biyo saddex galaas biyo camal ku shubi kartaa. Marka waad shiidanaysaa. Aan baraf kuma darin laakiin biyaha aan ku shiidaa ayaa baraf ayaa qabow ahaa fridge ka soo saaray. Sidaas ila socda maasha allah. Cabitaankeen sidan quruxda badan uu kusoo baxay oo macaanka badan eh adeegni waaye. Caraftiisan hee lagama sheekeyn karo ku dhaca cidii cabto. Maalin kasta ii sameeya ku dhiheysaa ku dhaca cabitaankan. Cidaad siisid maalin kasta ii samee ayay ku dhahayaan. Marka maasha allah asxaabee fadlan laayagta ka ilaabina. Laayagta ii sheert intaba waa xaggiina. Intaan video kale ka gaarayno waxaan idinkaga sii tagaa kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Soo tijaabiya canuuni cabitaankiisa aada u macaan badaya. Anwaaba jeclaay badanaa lagama helo meeshaaneti. Laakiin smaalaal markaasoo arko suuqa baan kusoo arka islamarkaasoo gadanaa. Waana sameystaa cabitaankiisa. Anwaa sameystaa waana cunaa asoona cabitaan aan ka dhiginin ayaanba cunaabo. Marka asmac salaam asxaabe insha allah. Baabaa assalaamu calaykum.